guapo, asustado, ave, y lo gago verá yo. walaal magaalku wuu xun yahay isilaali wariyaa gurigayga maxaa ka samaynaysay guriga albaabkiisa wuu furan yahay ninna wuu ka soo baxay arrintan waxaa ku duuganay waa inaan gabdhahayga weydiiyaa wariyaa qofka albaabka sii baxay yuu ahay aaba moogyaani iskoobaha dhig ee soo soco wariyaa istaag fadhiga kale waxaan ku fadhiisan dhokeen iskoobaha dhig buu ku dhiino ninka albaabka sii baxay muxuu ahaa allah ninkee aabe aaba beenteed waa ninka ayda uu imaaday naa us gabadheeda baa ma sheegtay adaa keensa timaa ninka gabadhaada xunta uu imaada oo malayna aabe waa ninka ayada uu imaaday maya beenta maxaad iiga sheegay baa ku dhaha may dhihi kartid xitaa qiimeen imahaysiin miya horteeda miyaa isku dagaalaysaan aaba beena iga sheegtaani aaba adoo fadhiya hortaada gacan iigu qaddo waa ka weyna ma ixtiraanta gabadhaada dhegaysta gurigan wixii ka dhacay anaa ka mas-uule waa ogtiin inaa dhibaato ninku soo koriyay ee hooyadiin dhimatay teeda kale ninka guriga sii baxay inaad sheegtiin waa diidantihiin maxaad macsantihiin gabdhahayga ma iswanaajisiin oo sharaf isku yeeshiin ismaano walbina canaan isku soo hortaagnaan iyo dhibaata rabtiin intaan ka badan maxaan igu samaynaa isheega kow maan igsiinaan waraaniga waa sii socdaa markaan idinka inaa iswalaajisiin oo iswanaajisiin aal rab waxaan ya dambi igu soo noqonin dhiigkar iyo sokornaan ula diinaartiin war ordi biinookeen xayaabe aab runta hadaa kuu sheegay ninkan gabadhaada uu imaaday anin seeyela ninka ilmaha u dhala siduu ii silciyay waa ogeeday nin inuu ku soo silciyo xaaladdaas guriga aa ku joogtid anigu waa ogahay maanta sakinaa isku dhaafnay haddaa dambu gurigaynin ku arko qoortaa ka koynaa horta dhibaatada dhan gurigan waay waaba ka guureynaa ciddeedan iga soo fogeeyay maanta kadib laakiin dhankaasaa u guureynaa aab gurigaanaa fiican maxaa noogarare gurigaanaa ii fiican maa ileedahay shakiga maa igu sii badinaysaa nin aan hadda sii arkaayay waa guureynaa waa guureynaa ambarkaasna anaa iskale meeshaa anigayaan tegaysiin santahay anna waa ku qanacsanahay aabu horta ani qof weyn oo ilmo dhashaa ahay mar walba inaa cadaadis i saartid aabu waa laga fiican yahay ani cadaadiskaaga waa dhibsaday maalinta dambe waxaan ka cabsanaa dartaada inaad dunida uga taga aabo gabadheeda culays walbo aa kuga hayay waa kaa yareenaa aa wiilka yaraay intoo jiraa aaba dugsiyoo jiraa cunuga sakiir waaye markoo dugsiga aadaya wuxuu cuno ma siiseen haa aabu waa siiye laakiinse aabahe wiilkayga ma ka fikeri jiraa qorshaha jiro maxaad ka fikiroosaa gabadheeda maxaa ku daaray aaba wax kale kama fikiro ee hadalkaa dhaada ayaa farxad igu beeray gabadheeda wax walba waan kula jeclahay ee cadaa caasi igu noqday allah dhuucishan aabahe war ku dalbashamiya gabadheeda sidaan kuu sheegay ku dhaqan aaba waxay kuu sheegtay been waay us labadiina waa ii simantiin waxay ii sheegtay maxaa kaa galay edeb ma qabtidee
وريا ما بأوجين بشهد داني ما خوك دوق ندمية إن ده عقد قدينا اسمعين عبك أنا عقد قدينا وريا ولا شك وين مهو وحأود ودين ما خانة لكن حرحرت وبحيناي أوي عب درك الحرحرايو عفدا سيدا إذا بنام بوك شكي أي بطول أكتدنا نيجي واي أنا تصعدا بوك قبي وفرن يكلي مرفا ننوخي وحدي كرنا نودارون أكعب صورنا إلهي نوم كسل وأنا أسك جيفتا محي ورتاق انت ما حقا وسعطا سوقا ليد ليغور ليحو معايا استاك قرشيق ويها معايا سوق انا هذا قروك شقي معايا سوق انا ليد ليم حق دوني معايا وحا كودر مقبني ها ام بميا وحا قوانا مالا بحا مجوطة لكوكا دو عشان ارمي ابي قدرتا الله ابي أضيعين قبل دي سمول وش كان سكر لبنا أضيعين.